wasaaradda caafimaadka ee qaas ayaa sheegtay in ka badan 40,000 oo reer falastiin ay lagu dilay weerarada israa'iil iyadoo qaar kale oo badan ay ku aasmeen burburka dhismayaasha diyaaradaha militariga israa'iil ayaa duqay magaalada hamad iyagoo ay madaafiic ku garaaceen dhismayaal degan yahay khayoonis oo ku yaala koonfurta amerika qaas kadib 10 lagu dilay weerarro ka dhacay dhulka falastiin 24 saac ee la soo dhaafay Mareykanka iyo Israa'iil ayaa wufud u diray dalka Qatar si ay wada hadal xabad joojin ah u furmaan gali ka dambe maanta halka Hamas ay u sheegtay dhexdhexaadiyayaasha inay diyaar u tahay inay la kulmaan wada hadal kadib si ay u go'aamiyaan haddii ay jirto xabad joojinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ayaa weerarka ku qaaday xerada Balaate ee dhulka la haystay ee daanta galbeed waxayna ku dileen 2 qof oo Falastiiniyeen ah qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen maanta halka 15 qof ay ciidamada amniga ee Israa'iil ay ku dileen gobolka Tubaas ugu yaraan 40,000 iyo 5 qof ayaa lagu dilay halka ay ku dhaawacmeen 29,000 iyo 401 tan iyo markii ay weeraradu bilowdeen 7-dii bisha Oktoobar qiyaastii 1,193 qof ayaa laga dilay Israa'iiliyiinta sida ay sheegeen tan iyo markii ay bilowdeen weeraradu sanadkii hore Xasan Barre Cali CBS TV Hargeysa